أنا يقول حان بوبات وقت مضح الأرض أنا يقول حان بوبات وقت مضح الأرض waxaan ku soo dhawaatay barnaamijka faanka farsamada 40 city ee alaab waxaan ku soo qaadanay farsamada noocyada kala duwan waxaan maanta aan wareys la yeelan doonaa mid ka mid ah farsamayaqaanada magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Tanihir Shabeelle ee ku soo dhaw adigoo magaca ku bilaabay magaciiga waxa la Banjisaq magaciiga Banjalira Banjisaq ayaa magaca la yiraahdaa ee barnaamijkan ama hawshan awdi farsamada ee xaal u yaqaan maxay tahay farsamadaani oo hadda halkan aan ku hayno waxa loo yaqaanaa in ii sheeg macnaa farsamada farsamo oo maartay in farsamada qayb ka mid ah waay markii la isku soo duudo la soo koobay in adiga tumaal la isku yiraahdo baasha ma fahantay ah shee barnaamij tumaal waay marka in waxaan ahay hadduu jeedid oo duubuso hay in macdanta oo digsiyaasha iyo jalmadaha waa ma fahantay ha macna in magaaladaan ka aroorini looran ku cabeynina in baawurtana maarati oo saarina oo muqdisho aadiisa kadib diwa maarati loo soo cusbaansiina in waxaa laga soo dhigayaa in digsiyaal cusub baafaf in birta anjeerada lagu dubto ay shee maarati markaas laga soo saaraa saas waa barnaamij marka intee laga keenay intee laga soo daabulay macnaa wixii oo hor u dhamaadiyo duqoobi oo ibirka noqday oo ii sheeg wixii dhamaadiyo hor u dhamaadiyo ibirka noqday magaalada macnaa oo laga soo aruuriyo marka saas waa barnaamijka wixii la soo aruuriyo maaratay oo jawaan ku shubeyna baawur la saaraa waa xamara loo gudbinayaa hadii ilaa yaraa diwa loo soo cusbaanisiina maanta marka dadka rukun idin ma jiro oo idin keena qalabkan ha safiican dad oo macaamil oo wax soo aruuriya jir dadkaas aan ka qaadiina marka waa soo aruurineyna loor laba loor saddex loor wixii noqdaan saana u laabeyna sidii jawaanka maaratay wax badan u qaada ma fahanto baawur aan saarina gaariyaasan xamarka shaqeeya kuwaas aan saarina eego cuswa hadan dib loo soo celinayaa hadii ilaa yiraahdo ragaad jooga meesha oo farsamadaas maaratay oo hagaayo oo yaqaan macnaa ma fahanta ma hayna anaga laakiin actionkaas ma hayna ha ragii soo agshamaayo maaratay oo ii sheeg dib u soo cusbaanisiinayo waxay ka samaynayaan digsiyo iyo saxamanka oo kuwa loo yaqaan macdanka iyo baaf bir canjeerada iyo waxaasay maaratay kasoo habaynayaan birduwaasha anjeerada iyo burka lagu dubo naqshadaas anaga ku maayna halkan laakiin ragaa jooga maaratay xagga caasimada ragaasa maaratay soo hagaayo oo soo agshamaayo oo qalabkaas iyo farsamadaas hay maanta marka raggaasi inaga waa isku xirantiin miya haa si fiican waa isku xirannaa miya waa isku xirannaa mar dhow kulley inaan inta ku soo saarna saasaan rajaynayna mustaqbalka hadii ilaa yiraa xagga lagu naqshaday halkan naqshada intaa usoo wareejeertiin haa rajo aan leenahay inaa maaratay oo digsiyaashi iyo baafafka sida nimankaas oo xagga oo kusoo casriyeynayo kale rajaan leenahay maaratay inaan soo saarno oo inta ku habeyna macnaha rajadaas aan leenahay hadii ilaa yiraa howlgalkaasaan ku jirnaa insha allah markii digsiga ama bircanjeerada ama birta burka lagu duwo marka laga sameeya qalabka intee loo iibgayaa intee loo iibgayaa suuqyada magaalada dib loogu soo celinayaa muqdisho jowhar goboladiisa kala duwan marka saasay u baxayeen waxa hadii ilaa yiraa marka haddeer wax oo inta hadda hawshan awoodi intee misaasan ay gaaray waqtiga ay hawshaa ku jirti wallahi inay hawshaan ishegti sarkacdo maaratay casri noqoto saasaan rajaynayna kini badanaan wadnaa haddana waa kusii guda jirnaa ma fahanta ha waan sii wadaynaa hadii ilaa yiraa laka dhigo ilaa heer maaratay inaan intu kusoo saarno waxaan xamar u dhiibayna saasaan rajaynayna insha allah xili ma jirtaa iyada socodkeeda uu badan yahay ma jirtaa inkastoo hadda aan ognahay in fatahada ama wadada ay xirantahay oo biyo ay ku jiraan xilliga iyada shaqeeda ay badan tahay waa xilligii hadba macnihii geeda markii oo saas la yiraha dalabkay ku xirantahay niyo marna socodkeeda waa yaryahay marna waa badan yahay hadda dalabkeeda okay waay saan oo fatahada iyo ay u baxeen biyobaxda ay u jirto wadooyinka ugu oyin dalabkeeda waa
xoogaa waa sare kacsan yahay macnaha marka sare u kacsan yahay dalabkii ku xirantahay mar walba saas waa barnaamij dalabka marka ay waxyaabaha macdanta gabaarida waxay ka halaada wixii qojafqojafkaasa ha intaasay isugu jiraan hawsha hadi maxaa tiri rif badan ma jirtaa adiga aad soo saartay ama aad hawsha aad bartay sida jaxaan ugu nashadayso ama loo iibgeeyo dad oo hawsha adi kula mid maa jira aad bartay magaalada si fiican waa jiraan wax badanaa jira keligii maay wax badan oo sidaan oo camal oo ugu shaqeeyo hawshan waa jiraan ilaa iyo dhowr waay marka haddii ilaa yiraahdo mustaqbalka bal in wax soo saar fiican maaragtay kasoo baxo waxayna anaga leh oon farsamaysano alaaba casri ay kasoo saarno saasaan rajaynayna insha allah may wax naga caabiya aba yaraatay ilaa ay hadda maayno wax naga caabiya maayno ilaa ay hadda aba yaraatay marka wax caqabad ina maaragtay ma khabno waa iska si jawi degan waay ilaa maalintii meeqa juuni ama jawaan la qaada oo hadda loo iibgaya adigii isbuuc laba isbuuc kadib waa maaragtay shan juuni lix juuni camal la qaadaya saas waa barnaamijka waa naga sii korayaan marka nimankaasa bal xoogaa naga ahoroon insha allah nimankaasa naga xog ogaalsan baasha waa jiraan ilaa iyo rag badanaa maaragtay oon soo saarnay oo shaqada macnaha saanoo manaa shaqadan ka shaqeeyo oo briiskooda iyo waxooda ka raadsada marka wax aqabadna adda kuma qabnina waa iska si jawi deganay maaragtay wax noogu socdaa insha allah anjada meeshan garaash ama geerish waaye shaqooyinka meeqaa shaqooyin lagu qabtaa shaqada marka kasoo tagno hadda oo macdanta shaqooyinka lagu qabto maxaa kamid ah ilaa meeqa shaqaalo niyo hadda shaqa ma socoto saaxiibkiiyo sida oo hore ugu dhawaajini waaye biibax iyo wax waa iska dhacay dhinacaas oo shaqada wixii waa xoogay inay xirxiriina oo muddaa xilli oo xagaaya ina maaragtay waa ku wajahanay adi ilaa yiraab marka wax hadda oo dhib ana maku qabno alxamdulilah ilaahay baa ku maadsaniyo waa iska dhaqmiina alxamdulilah maasha garaashka hadda ka shaqa joogtid ama aad adiga hogaamiyaha hawsha aad u hayso meeqa uu furan yahay meeqa sano furan yahay garaashka muddo shan iyo toban sano ku dhawaad waa furan yahay shan iyo toban sano waa furan yahay marka waa kaas xiliyada ay socoto ama si hawshiisa ay socoto waa xiligii xiliyada oo raxeedka oo kale makiinadaha maaragtay shaqaynayeen faluuga ay hayaan asiga hawshiisa makiinada ma ku xiran tahay yaa makiinadaa ugu badan waxaan kale waa iska qanaf waa makiinadaa ugu badan makiinadaa markay shaqaynayeen hawshan xilliga roobaadka ama guga deerta la gaarayo sanad kale taagan yahay xilligaas shaqada ay aad u badan tahay ilaa yara insha allah maa wax aqabada aba yaraatee malahan iyo waa reenreen inshaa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 a
ومر جعان لجهلي ورجع فرصة ميخانة ده
seminar maritim u furtay kadibna howlgal u samaysay barnaamij qandaraas howlgal ah halkaas mar baan hayna ma ogyahay wax kale oo dheeraad ma jiraa oo hayna ma jiraa halkii marka ma qasbteen wax ma heshay haa ma sha Allah ma sha waa laga toosay laga toosay alxamdulillah shaqadii waa lagu guuleystay si fiican ay ku dhamaatay jawi degan haa ma sha Allah إلا هذا النسوخ بشيء أنا أرهني مجاني مركب على سوقها لكن رجب بدنا خبا مركب إلى إيران إن شاء الله وإيمانا ما شاء الله وإيمانا سعد أسوء دراشك أما دراش كان هو شيء شيء سيء بدن سعدي وسعدي سعد ما إن دراش كان مي وسوحدي مركب سوق لنا إلا إلا بيتهم كأسك جوكنا هاد بين سيدي أو ilaa u dhigle way markaas soo hadbi ilaa soo adeeyo mar soo waxdi ay maartay baash iska imaaysa mar dooradi ka dib marka een galin ka hor ama galin ka dambow marka een saasi wax u kala dhacayna di ilaa soo waxdi waag ma ku talaaco kan ama waag ma ku bariyo saacad waqti furti saacada saddex saac laba saac saacad hal saac laba saac laba saac laba saac furan soo eliga shaqada qara waxna eliga shaqada laga raw waxa waa 12 ka wajoonaan ما شاء الله اوكي الا مركا ادني وا ديار با انا انا سي شيخين بشل ادن ديار با انا انا سي هلغن مركا خير يا عبد الله انت الا تقولين كيف عرفت دورت ولا نجي معك صفي عن الله ايو ان اي شيء الا دورت الا ايو بلعد انت انا الا ايو جلخسي وكان اريد اسودن بري لا بي ابي دولكاس وا وك ايمانا ما شاء الله انت سالك ايمان صافي صافي ما عمل وانا ساك حلو ادي اد مركين واحد دبات ما خبط لي رام جران رين رين ما شاء الله دي بده جوا مرك عاشما ساعه ترى ها ما انت ما ها سوق سوق لما تجيش والله سي الى واحد اوكينا واحد لو هلا ساعه واحد اي منو اد ميل ساره ama wax anaga hadda oo meel dhigin iyo markaas oo hayna abiraatay ma bidiraan ah maalin wala weyna maalin wax yaraa leela maalin wax badan la iskeela saas waa barnaamij ah qabkaas wax dhacayaan iyo hadarta wax injineeri ah oo qosha ku jiro hadda oo joogo oo kula shaqeeyo ee isa gaarayaan bas adigu maxaa macallimiin aad ka saartay ama wax bartay ma jiraan safi aan aniga ilaa iyo 4 ayaa la martay oo soo saariyo wax bari waana joogan in isheegeen inta waa fasaxayo ila ma jiraan laakiin magaalada joogan gobolka joogan marka xaasisay leeyeen waa dhaqmayaan adiga maasha Allah farsamadii oo aniga bari ayay ayagana wadaan marka waa halgamaayaan magaalada Ilaahay raa waajib ana soo saariha ana soo saar marka wixii hal qof macnaa ma buu ku filnaba isheegeen waxa Ilaahay baa baxsho ayagana waa shaqeynayaan adba maasha Allah waa dadkoodii iyo wadankooda way u shaqeynayaan iyo maanta dadka oo baxay ama tahriib aad ay iyo aan yarta baxay waxa uu wadanay maanta dad baxis oo tahriib ay soo badas shubay aw wadanay ila wadanka shaqada la wali ragas oo tahriib ayo niyo aniga waxaan ogol tal lahay ragas wadankiisa nin wadankiisa ka tagay waxba ma soo kordhi karo macnaha marka bil kulliyoon ba ii sheeg adiga waddankaada inaad maarayt u halganto ood u shaqeysay iyo dadkaada iyo diintaada ayaa muhiim ah marka waddanka in loo shaqeeyo saasaan ugu fali lahayn saa dadka baxayo waxaa leedahay wadda kula ka shaqeysanaya waka maasha Allah hadda maanta diyaar u halta ma waa inaad dad badan yar hadda kale inay ku yimaadaan shaqadaan baxdaad safiican waa bixinina aniga wixii oo hayna di ilaahay raali ka dhigo tiim banoolna insha Allah diyaar baan unahay waa halgamiina aan maanta aan ka xaqaawadiyo hadda baashaan waa battery dabcan saan filayo safiican battery way battery tirada marka sidee wax sidax lagu sameeyaa qaabkii aad u xalisan hawsheeda ama waxyaabaha laga qabto marka wallahi niyo batteriga gawaarida ayaa maratay oo ku shaqeeya noocyada kala duwan kuwa liira maratay oo miida kuwa kale oo maratay oo kala duwan jaldiyashada iyo raaxada waka kulli waxaas oo dhamaa maratay oo ku shaqeeya
marka shan taraalis waay midan todobaatan amber lira marka todobaatan amber lira marka noo ay u shaqaysan hadda kulli waa dareemi kartaa labadaas dhay ka shaqaysa koona maasa waa koona dib waay marka marka taas waxa si dheer marka baawurta ayaa maaragtay ku shaqeeyo markii cusub yihiin xataa waxaa kaloo loo isticmaalaa maaragtay ii sheeg dadka herbaadiya sidii solra maaragtay isaarayiin nalay ku shidaayiin telefono ayay ku dabiisayeen jaajarada iyo waxaasay isticmaalayaan marka dhoorkaas maaragtay nuucaa loo isticmaalaaniyo maasha allah marka hadda midkan maaragtay solra la rabaa in loo isticmaalo oo xaafadna loogu shido iyo telefon lagu dabaysto marka waa fiican yahay maasha allah jawigiisa waa lagu dhaqan yahay adi maasha wax hadda oo caqabad ama dhib maaragtay kama jiraan insha allah okay ayaga markaad hadda inta tan maxaa loo keenay marka ay kasoo halaawaan ama ay soo qaribmaan maxalisaana diban usii samaynaa dhagahaana maaragtay oo kasoo dhammaanaya ibar noqonaya sidii u shaqaynayeen ibar bay noqonayeen marka ibar haddii noqdaan anagaa nool keenaya dib baan uxalinaynaa waa habeynaynaa biya iyo waxbaa kasoo dhammaanaya waxaasoo dhan waa la xalinaya adi biyi kalaa lagu shubaa saasay ku soconaysaa farsamada insha allah midaan todobaatan aber may bi hadda waa shaqaynaysaa w ida diyaar waaro mid buda ee waa jirtaa mid buda laakiin midaan biyaa ku jiro midaan biyatana hadda ku halta fiican lani mid oo biyaha oon furuurka lahayn todobaatan magaceeda daroon miya waa ku qorantaa amalaha ayga dhowr magac ay kala leeyihin waa badan ayo nooc marka wixii mooto qaado laba luguleey saddex luguleey bajaad ay baawuur raaxo makiin cagaf anlimiida ina taray wax dhan waa farsamaysaa si fiicana wax dhan waa farsamaynaynaa maasha ilaa maalintii ma kaxabo oo qaabishin oo bitira la keenaa maalintii mar halaa la keenaya mar bisi waaya mar halaa la keenaa mar labo mar shan lix aa la keenaa markii howlaa zaa'id yihiin marka saas waa barnaamij eltolobo ay leedaha waa xalinaysay maasha allah wixiiba oo annaga naga weyn waxaan maaragtay waa xalinaynaa maanta laa kama jirto batari inta lagu keenay oo qofkiis isfahmi weyseen oo ismarwaa inta dhex maray oo dib lagugu soo celo ma jirtaa ha si fiican waa dhexaysaa waa jirtaa waa jirtaa taasna waa laga wada hadlayaa iyadana waa laga wada hadlayaa waa la xalinaa in la xal yaa lagu khasban yahay ilaa yira waa laga wada hadlaya waxaas xalaa laga gaaraya saas waa barnaamij khasab waa in xal laga gaaro marka waxaad sheegaysaa xilliyada ida shaqadada ay socoto waa xilliyada xalafta ama shaqada hayaan beeraha tacabka lahay xilliyadaas ay wax walba maaragtay ay furu yihiin shaqada ay badantahay zaa'id tahay iyo deerta waka labadaas xilli waa hadda xilli xirxiran biyobax xagaayo kulmeen macnaha waa iska dareemi karnaa aan dhexda ugu jirnaa marka saas ay tahayna wax caqabada ama wax hadda dhibaata ma jiraan waa la dhaqmaya yaanyadayna iyo cambahayna ahayna waanu kala socdaan waa iska diyaarad wax la waayay ma jiraan mafansaa marka waa kaasa cid alxabo oo gasugeyna abeeraato ilaahay ma jiraan iyo shanta xaniyaynaan fulinaa wallah marka waa kaasa saaxib balantahayna waa waddanka waa in loo halgamo loo shaqaysaa waa kaasa waxaas taariib iyo orod iyo waxaasoo dhan macnaa wax shaqaynaya maayo ma fahantay waddanka waa in loo shaqaysaa hab oo loo halgamowaka waddankaa loo shaqaynaya ninkii waddankiisii ka tagay iyo nimaan shaqaysanin saabba maaragtay maba ku jiraanba aad iyo aad waa kaasa ugu dambeen waxaanu balanaa inaa dalka iyo diinta iyo dadka loo shaqeeyo saasaanu balanaa insha allah caafimaad
gunaankayga go'deen soo gaaray barnaamijkii faanka barnaamijkii faanka farsamada warbaahinta city halkan ugu soo afmeeray barnaamijka waxa martay ugu aha maanja waxa aan ku soo booqday xaruntisa shaqo ee gaarishiis ama garaashisa u taqaanin maanja ku soo booqday barnaamijka mid la ceyna waxa idin leenahay wabada city oo idin la sida ay aniga maanjaba istaayay sanad afar qeyr ku jirnaa